kulanti wacan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, halkani waa jannalka wararka ee Semakab TV. Waa subaxnimo arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 29ka bisha May sanadka 2019. Saakana qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaasha ciidanka ee ugu sarreeya Soomaaliland oo khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhex galay, sababtu maxay tahay? Saraakiisha ciidanka Puntland oo ka diga in Al-Shabaab iyo Daacish gudaha boosaaso galaan, xog ku saabsan gabi ahaanba inuu Turkigu joojiyey tababaradii kala duwanaa oo uu siinayay ciidanka Soomaaliya iyo khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo dowladda Soomaaliya. Xalayna wariye Cali Aadan Muumin waxa uu ku baryay jeelka maxaase maanta laga damacsan yahay, iyo ciidanka Masarna waxaa lagu eedeeyay xadgudubkii ugu darnaa abid oo ay geysteen. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Taliyaasha ugu sarreeya ciidanka Soomaaliland ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf xoogan. Taliyaasha ka tirsan ciidanka Soomaaliland ee ku sugan aagga ay isku hor fadhiyaan Puntland iyo Soomaaliland ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu soo kala dhex galay khilaaf kadib markii ay diideen saraakiisha ciidanka halkaas ku sugan hoggaaminaya inay weeraraan qayb ka mid ah Puntland. Khilaafkan ayaa waxa uu dhex maray taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliland iyo saddex taliye oo lagu kala magacaabo Guray Cismaan Saalax, Xayle Xaaji Dirac iyo sidoo kale Xuseen Dheere. Saddexdan taliye ayaa waxa ay si cad uga biyo diideen amar uu siiyay taliyaha ciidanka Soomaaliland, kaasoo ku aadan inay weerar ku qaadaan magaalada Badhan. Magaalada Badhan ayaa waxaa ku sugan wasiirka amniga ee Puntland iyo ciidamo taabacsan Puntland. Saddexdan taliye ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay xilkaasi isaga tagaan kadibna ay halkaasi isaga goostaan, taasoo cabsi xooggan laga qabo. Arrintaas ayaana haddii waxay dhacdo waxay fashil ku noqonaysaa xukuumadda Muuse Biixi oo dhowaan sheegtay inay gabi ahaanba doonaynin inay wax dagaal ah Puntland la gasho. Mana noqonayso markii u horreysay oo taliyaal ka tirsan ciidanka Soomaaliland ee aagga dagaalka ku sugan uu khilaaf soo kala dhex galo, taas oo sababta inay shaqada isaga tagaan. Si kastaba, amarka uu bixiyey taliyaha guud ee Soomaaliland ayaa waxa uu ka hor imaanayaa amar uu horey u bixiyey madaxweynaha Muuse Biixi, kaasoo sheegayey inay doonayaan inay nabad ku noolaadaan. Saraakiisha ciidanka Puntland ee booliiska waxa ay ka digeen in Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha magaalada Boosaaso galaan. Saraakiisha ciidanka Puntland ayaa xilligan waxa ay ka digayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ay gudaha u galaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan buuraha gobolka Bari oo xilligan ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab iyo Daacish ay suurto gal tahay inay gudaha u galaan xaafadaha magaalada Boosaaso maadaama ay la'yihiin meel ay ku dhuuntaan, taasina waxay tahay inay tahay cabsida ugu weyn oo xilligan ay qabaan. Shacabka ayaa waxa ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska isla markaana ay ka hortagaan falalka amni darro ee magaalada Boosaaso ka dhaca. Al-Shabaab iyo Daacish ayaa waxa ay ku xoogan yihiin buuraha gobolka Bari halkaasoo ay gabaad ka dhigtaan. Waxaa la helayaa warar soo baxaya oo sheegaya in khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo saraakiisha ciidanka Turkiga tababara ee ku sugan xerada Turkisom ee Muqdisho ku taala. Waxaa khilaaf xoog leh ka jira dowladda Soomaaliya iyo taliska tababarada ee dowladda Turkiga ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho, khilaafkaasoo xilliyadii u dambeeyay si cad dibadda ugu soo baxayay. Khilaafkan ayaa waxa uu dhexeeyaa sida aan wararka ku helayno ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Qeyre iyo sarkaalka Turkiga u qaabilsan arrimaha tababarida iyo ciidanka, kaas oo sidoo kale ugu sarreeya xarunta tababarada ee dowladda Turkiga ee Muqdisho ku leedahay. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dhashay kadib markii ciidan ay tababareen Turkiga taliye looga dhigay sarkaal hoostaga Saadiq John iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waxaana laga bedelay taliyihii hore ay soo magacaabeen. Ciidamadaas ayaa howlgal gaar ah ka fuliya magaalada Muqdisho, waxaana lagu magacaabaa Haramacad. Taliyihii hore oo ay u soo magacaabeen Turkiga oo shaqada laga joojiyey ayaa waxa uu ku wargeliyey saraakiisha Turkiga in ilaa iyo dhowr howlgal oo uusan ka warqabin ay ciidamadiisu ka fuliyeen magaalada Muqdisho. Saraakiisha Turkiga ayaana waxa ay xiriir la sameeyeen sida ay wararku sheegayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo taliska ciidanka booliiska, iyagoo aanan arrintaasi jawaab rasmi ah ka helin.
dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa saraakiisheeda ku sugan magaalada Muqdisho inay gabi ahaanba joojiyeen askar ku dhow 200 oo askari oo ay tababar ku siinayaan xarada Turkiga ee magaalada Muqdisho. Arrintaas oo ka dambeysay markii uu khilaafka soo cusboonaaday. Si kastaba ha ahaatee, khilaafkan ayaana loogeen halka uu ku dhamaan doono iyadoona dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu uu xiriir wanaagsan oo dhan kasta uu ka dhexeeyo. Wariye Cali Aadan Muumin oo shalay lagu xiray xarunta dambi baarista ee CID-dana xalay waxa uu ku baryay jeelka. Wariye Cali Aadan Muumin ayaa waxaa loo sheegay in la soo dacweeyay, waxaana loo geeyay warqad waaranti ah oo ka socotay xarunta CID-da, taas oo laga dalbanayay inuu CID-da yimaado. Wariye Cali Aadan Muumin oo ka howlgala warbaahinta goobjoog ayaa waxa uu xalay ku baryay xarunta CID-da, iyadoona wararku ay sheegayaan in shalay la geeyay maxkamadda gobolka Banaadir. Dadka agdhow Cali Aadan Muumin ayaa waxa uu sheegay in ku rajaway yihiin in saacadaha soo socda la soo daayo, inkastoo arrintaas aanan caddayn rasmi ah loo haynin. Cali Aadan Muumin ayaa wuxuu ka mid yahay wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho oo si aad ah u isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, kaas oo qoraallo kala duwan ku soo daabaca maalin walba. Bam gacmeed ayaa xalay waxaa lagu weeraray xerada General Gordon ee magaalada Muqdisho. Koox xubeysan ayaa waxaa xalay ee bam gacmeed ku weernan xerada General Gordon ee degmada Hodan, gobolkani Banaadir ku taala. Xerada ayaa waxaa lagu tababaraa ciidanka xoogga dalka. Inta loog yahay 7 askari ayaa ku dhaawacatay bam gacmeed lagu tuuray xerada General Gordon ee degmada Hodan. Kooxda bamka ku tuurtay xerada General Gordon ayaa la sheegay inay goobta isaga baxsadeen, sida ay dad goob joogay la xaqiijiyeen. Islaam Muqdishana kolonyo ay la socdeen ciidan ka tirsan dowladda ayaa qarax lagula eegtay duleedka magaalada Muqdisho. Waafaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo ka dhacay kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Qaraxaas ayaa ahaa miino nuuca dhulka lagu aasay, waxaana lala eegtay kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa milatariga dalka. Isla markaana qaraxaas ayaa la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah gawaarida. Goob joogyaal ayaa waxa ay sheegeen inuu qaraxu ahaa mid xoogan oo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 3 askari oo ka mid ah ciidanka la socday gaariga ayaa qaraxaas ku dhaawacmay, waxaana loo qaaday mid ka mid ah goobaha caafimaadka. Waxaa ciidanka ay ka yimaadeen dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose iyagoona ku soo jeeday gudaha magaalada. Wararka ayaa intaas ku daraya in qaraxa kadib halkaas laga maqlay rasaas xoogan oo ciidanku ay rideen, inkastoo aanan la ogeyn khasaaraha dad shacaba ka soo gaaray rasaastaas. Duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo kala duwan oo lala eegto ciidanka dowladda iyo kuwa Amison xilliyada ay halkaasi ku socdaalayaan, isla markaana waxaa ka dhasha khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyadda arrintaasna waxaa inta badan sheegta maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cadaadiska Kenya ay dowladda Soomaaliya saareysa ayaa sii kordhaya. Waxaa weli sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona ay jirta in tallaabooyin dhowr ah ay dowladda Kenya qaaday, taasoo ay kaga baxday heshiisyo ay labada dal horey u wada galeen. Muddo yar kadib, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed ee kaga jawaabaysay tallaabooyinkaas diblomaasiyadeed ee Kenya qaaday, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay doonayeen inay shir uga qayb galaan magaalada Nairobi, iyadoona lagu celiyo garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. War saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa gabi ahaanba waxa ay sheegtay inay joojisay shirarkii qusayay wasaaradda ee ay la yeelanayso hay'adaha caalamiga ah oo magaalada Nairobi ka dhici jiray. Shirarkaas ayayna wasaaraddu codsatay in loo soo woociyo gudaha dalka ama dalalka kale oo si fudud lagu tagi karo. Qaalintii shalay ahayd magaalada Nairobi waxaa ka qabsoomay shirir ay ka qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo safiirka Soomaaliya u jooga Kenya Ambassador Tarsan. Inkastoo safiirku uu sheegay in shirkaasi uusan wax saameyn ah ku yeelanaynin xiriirka labada dal u dhexeeya, qubarada ka tala bixiya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo adag dhankeeda qaado, taasoo ay kaga filantahay oo keliya inay sameyso inay gabi ahaanba khaadka joojiso. Kanadana waxa ay magagalya siisay guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud oo baxsad ah. Hay'adda socdaalka iyo qaxootiga ee dalkaasi ayaa sheegtay inay magangelyo qaxootinimo siinayso guddoomiye gobol oo noloshiisa kala soo cararay Soomaaliya. Nuur Axmed Xasan, oo ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, ayaa waxa uu aad uga mahadceliyay dowladda Kanada kadib markii loo sheegay in codsigiisa la aqbalay magangelyana la siinayo, iyadoo laga turjumaya hadalka sarkaalka lagu magacaabo Nick Boker
oo ka tirsanayda socdaalkii qaxootiga ee dalkaasi ee ku sugan magaalada Vancouver ee galbeedka dalkaasi ayuu sheegay Nuur Axmed in loo ballan qaaday in qaxootinimo loo aqoonsanayo. Nuur Axmed Xasan oo xilka gudoomiyaha gobolka Guduud loo magacaabay bishii September ee sanadkii 2017 ayaa isla sanadkaas waxa uu fursad u helay inuu ka qayb galo tababar lagu qabanayo magaalada Las Vegas ee dalka Mareykanka, waxaana uu isla markiiba dalkaas kaga sii gudbay dalka Canada oo qaxooti ahaan isaga dhiibay. Dhanka kale, Nuur Axmed oo 47 jir ah ayaa waxa uu sheegay inuu qorsheynayo inuu barto luqadda Ingiriiska kadibna uu codsado deganaanshaha joogitaanka dalka Canada, isagoo oo caruurtiisa iyo xaaskiisa oo ku sugan Soomaaliyana doonaya in loo soo qaado. Waxa uu tilmaamay in qoyskiisa uu la wadaagay qaxootinimada uu helay isla markaana iyaga aad ugu farxeen, taasi oo uu tilmaamay inuu ku rajayn yahay inay midoobaan. Xildhibaan Ilhaan Cumarna waxa ay si kulul u eedeysay ra'iisul wasaaraha dalka India. India ayaa ah dalka labaad ee muslimiinta ugu badan ee ku nool yihiin caalamka, balse tirada muslimiinta ee ku jira baarlamaanka ayaa aad u yar. Iyadoo Islaam Naceebka uu soo badanayay sanadihii dambe, ayaa waxaa jirta in cabsi xoog leh ay timid kadib markii xukunka dalkaas uu dib u qabsaday xisbiga lagu magacaabo Bharatiya Janata Party oo u janjeera dhanka iyo Hinduuga. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ahna xildhibaan laga soo doorto gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa barteeda Twitterka waxa ay ku sheegtay in dowladda Mareykanka laga doonayo inay wax ka qabato xadgudubka ka dhanka ah diin naceebka ee dalkaasi ka jira. Sharciga ra'iisul wasaaraha Modi ee India wuxuu raacayaa faafinta rabshadaha ay wadaan Hindida iyo Islaam naceebka ee ka dhanka ah muslimiinta. Dowladda Mareykanka waxaa looga baahan yahay inay u istaagto sidii dalka India looga hirgelin lahaa xorriyad dhanka diinta ah, si dadka markasta ay u noqdaan kuwa siman, ayay barteeda Twitterka ku soo qortay Ilhaan Cumar. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah ciidamada Masar ayaa lagu eedeeyay inay geysteen xadgudub dhanka aadana ah kii ugu weynaa. Hay'adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanka ee Masar ay xadgudubyo baahsan u geysteen dad shacab ah. Xadgudubyadaas oo ay ka geysteen jasiiradda lagu magacaabo Sinai oo dad badan halkaas ay ku sugan yihiin, hay'adda ayaa ugu baqday dalalka caalamka inay joojiyaan taageerada ay siinayaan dowladda Masar. Ciidamada dhulka iyo kuwa cirka ee Masar ayaa koox muqaawama ah oo Islaami ah waxay Sinai kula dagaalamayeen muddo sanado ah. Warbixinta Human Rights Watch ayaa ku eedeysay ciidamada ammaanka Masar xarig aan sharci ahayn oo ay ku jiraan caruur, dad la laayay, kuwa la jirdilay, kuwa lagu fuliyay dilal ka baxsan cadaaladda, ciqaab wadareed loo geystay dad fara badan, iyo kuwa guryahooda xoog looga saaray oo laga barakiciyey. Inkastoo dowladda Masar aysan jawaab degdeg ah ka bixin eedeynta Human Rights Watch, haddana waxaa jiray jawaabo hore oo ay bixisay Masar, taasoo ay ku sheegtay in hay'adaha xuquuqul insaanka ah ay ka badbaadiyaan arrinta gacanka Sinai, sida wax loo sheegay in aysan gabi ahaanba u jirin. Halkaas Sinai ayaa waxaa ka jira in kooxda Daacish ay mar hore ku sugnayd meeshaas, ayayna ciidanka Masar awood uga saareen. Human Rights Watch oo fadhigeedu yahay New York ayaa sheegtay in warbixinteeda oo ka kooban 134 bog lagu saleeyay baaris la soo waday tan iyo sanadkii 2016 ilaa 2018, iyada oo wareysata in ka badan 34 qof oo isugu jira dad degan waqooyiga Sinai iyo saraakiil hore uga tirsanaa ciidanka milatariga ee Masar. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa ku jira muuqaalo dhanka sateleedka oo la adeegsanayo. Guud ahaana saaxiibayaal, warkeenna subaxnimo intaas ayaynu ku soo gabagabayneynaa. Fadlan waxaynu ka codsanaynaa haddii aad channelkeenna ku cusubtahay inaad subscribe ino saarto, gambaleelkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee warbixinadeenna iyo wararkeennu ay soo gaaraan.